ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane cumar cabdirashiid cali sharmaake oo maanta kasoo laabtay safar shaqo ku tagay dalka kenya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha aadan cadde kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan labada gole ra'iisul wasaare cumar cabdirashiid cali sharmaake ayaa magaalada nairobi ee xarunta dalka kenya kulmo kula soo qaatay madaxda dalkaasi wuxuuna kala soo hadlay sidii xal lagu gaari lahaa xayiraadda ay dowladda kenya hore u saartay xawaaladaha soomaaliya ee dalkaasi ka shaqayn jiray mudane cumar cabdirashiid cali sharmaake ayaa warbaahinta u sheegay in madaxda dalka kenya ay isku afgarteen in si kumbeelgaara loo sii furo xawaaladahaasi arrimo xawaaladaha ee ah keentay dhulkii gaaris ka dhacay ma xiro waxaan ka wada hadnay arrimaha xawaaladaha waxaan ku ballanay in arrintaasi la sii daayo waan rajaynaynaa hawiinka soo socda wixii ka bilowda inay xawaaladaha la sii daayo adigu xoogaa arrimo yaryar oo la xidhiira sharciyeynta iyo habkay ugu shaqaynayaan iyo habka bangiga dhexe ee dowladda kenya ay u kontrolaysa xawaaladaha in laisla qaabeeyo kadibna xawaaladihii la sii daayo si ay u shaqeeyaan waan u sheegnay in xawaaladahu ay ummadda soomaalida u yihiin arrin muhiim ah maanta haddii la xiro runtii dad badan oo runtii dowlad looga soo diro oo dhaqaalahooda ay meeshaas dhibaato kasoo gaarayso mudane cumar cabdirashiid cali sharmaake ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mar aan wax ka weydiinay bal waxa uu kala socdo dhibaatooyinka soomaalida inta badan ku haysata dalal badan oo caalamka ka mid ah sida dalka yemen south africa iyo kenya waxa ay xukuumaddiisu ka qorshaysay arrimahaasi sideedaba horta waa aad bay noo dhibaysaa ummad soomaaliyeed oo runtii dowladda ku dhibaataysan waxaan ku dadaalaynaa haddii ilaah yihahdo sida la sheegay yemen waxaan ku dadaalaynaa markab inaan geyno haddii ilaah yihahdo ummad soomaaliyeed meesha joogta aan wixii soo bixi kara lasoo saaro qolooyinka maraakiibta iyo wadahadal baan noo socda waan rajaynaynaa insha allah inaan kasoo saarno waxaa south africa ka dhacay wasiirka arrimaha dibadda waatu ka bixiyey arrin maaragtay statement ah runtii waa cambaaraynay waana arrin aada u falxun arrintaasna waxaan dowladda south africa kala hadlinay in runtii ummadda saas la yeelay hoosteeda lagu yeelay inay mas-uuliyad ka saaran tahay inay badbaadadooda badbaadiyaan waxaan rajaynayaa in tallaabooyin la qaadi doono runtii lagu badbaadinayo ummadda soomaaliyeed iyo ee meeshaas joogtay iyo ummadaha kaleeto ay ka shaqaysta dhulkaas arrintaas waa socotaa laakiin mid waa meesha jirta ra'iisul wasaaraha soomaaliya cumar cabdirashiid cali sharmaake ayaa soo dhaweeyey dadaalada iyo qorshayaasha lagu doonayo in maamullo loogu sameeyo qaar ka mid ah gobolada dalka soomaaliya gaar ahaan shirka maamul sameynta gobolada mudug iyo galgaduud ee ka socda magaalada cadaado waxa weye maamul sameynta gobolada dhexe waa socotaa shirka waa tii cadaado ka furmay haddii waan rajaynaynaa haddii ilaah ilaahdo inuu shirkaasi dhaqsaa usoo googoobo waxaan hadda ku mashquulsannahay haddii ilaah ilaahdo kii kaleeto in juhar iyo hilaan iyo arrimahoodii aan galno si dhaqsaa waan rajaynaynaa inaan ku guulaysano iyadana runtii guul weye in shirkaas uu ka furmay cadaado waqti way nagu qaadata laakiin waa furmay haddana waan rajaynaynaa insha allah waqti dhow inuu meeshaasi wax kusoo baxaan ugu dambeyntii ra'iisul wasaaraha soomaaliya cumar cabdirashiid cali sharmaake ayaa shacbiga soomaaliyeed ugu baaqay inay u istaagaan midnimada dalka iyo sidii loogu wada qayb qaadan lahaa xasiloonnida iyo nabadeynta dalka si loogu guulaysto qorshayaasha dowladda ee higsiga 2016 xasan yuusuf cali telefishinka qaranka soomaaliyeed muqdisho